kusoo dhawow shabakada sirta media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Waa duurnimo arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Abriil, sanadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka duurnimo ee shabakada sirta media. Sirta media oo heshay sir culus oo banaanka soo dhigtay qorshayaasha guracan ee sirdoonka Soomaaliya ay ka fulinayaan gudaha magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee shaqada iyo shaqaalaha Nisa, Cabdullaahi Kulane Jiis Mariixan, ayaa warqad u diray agaasinka sirdoonka caasimada, waxaana ogeysiis ku leh warqadaasi agaasimaha sirdoonka gudaha iyo agaasimaha guud ee Nisa, Fahad Yasiin Xaaji Daahir. Tixraaca warqadda sumadeedu tahay 1/7/19 kuna taariikhaysneed Agoosta 14-keedii sanadkii hore ee 2019-kii. Ujeeddada warqadda ayaa ahayd, iyadoo la farayo agaasinka sirdoonka caasimada in uu soo gudbiyo xog wiiqaysa awoodda siyaasiyiinta reer Muqdisho, sidoo kalena waxaa la faray agaasinka in uu degdeg ugu soo talabixiyo qorshaha lagu qaarijinayo madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas oo ugub ku ah siyaasadda dalka in dowlad lagu doortay nidaam dimuqraadiya ay qorsheynaysa dil madax hore dalka u soo martay, isla markaana si dimuqraadiyadda xilka ugu wareejisay dowladda hadda talada haysa. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii sirdoonka Soomaaliya uu la wareegay wiilku adeerka u yahay madaxweyne farmaajo Cabdullaahi Kulane Jiis Mariixan, wuxuu Nisa gudaheeda kula dhaqmay isirsooc beegsi dadka ehelka u ahaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda. Wuxuu kala diray dhammaan saraakiisha ehelka u ah shaqada sirdoon ee hay-adda ugu xilsaaran tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa labadii maalin ee lasoo dhaafay kasoo gudbay xuduudaha Soomaaliya ciidamo Itoobiyaan ah oo aad u tiro badan, kuwaasoo ah kuwa loo yaqaano mechanized force oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamadii ugu dambeeyay ayaa shalay soo gaaray magaalada Baydhabo. Ciidamadan oo aan la shaacinin tiradooda ayaa dalka soo galay iyagoo aysan jirin cid ka baartay cudurka halista badan ee corona. Aqoonyahanno ku sugan dhulka Soomaalida oo aad ula socda dhaqdhaqaaqa ciidankaas ayaa u sheegay warbaahinta inay aad ugu xumaadeen mas-uuliyad darrada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasoo si kutalagala u ogolaaday in dalka Soomaaliya ay soo galaan ciidamo Itoobiyaana, kuwaasoo kasoo dhaqaaqay deegaan uu si ba'an u saameeyay cudurka halista badan ee corona. Mid ka mid ah aqoonyahanadaas ayaa yiri, waxaa ii muuqatay in tallaabadan ay qaadeen ciidamada Itoobiyaanka ay tahay waji cusub oo lagula dagaalayo ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana kama aysan hadlin arrintan. Waxa aynu u muuqataa inay raali ka yihiin ciidamada Itoobiyaanka ah ee dalka soo galaya, iyadoo la hubay in qaar ka mid ah ciidankaasi ay sidaan cudurka dilaaga ah ee corona. Sidoo kale, haddii mar farmaajo uu ogolaaday ciidamo corona qaba inuu dalka soo geliyo, sidoo kalena hore uu u sii qaatay mashiinkii dadka lagula tacaalayay, haddaba waxaa halkaasi ka muuqata cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed in uu yahay madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 16-aad ee Danab, ayaa la wareegay deegaano ku yaala dhanka xeebta gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii saaka ay ku qaadeen howlgallo qorshaysnaa. Taliyaha guutada 16-aad ee gumaandoosa Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik, oo u waramay idaacadda codka ciidamada, ayaa sheegay in ay gaareen deegaanada Dhanaane, Gandarshe iyo Jilimarka oo horey ugu sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, taliyaha ayaa tilmaamay in ay si nabdoon ku qabsadeen deegaanadaasi kadib markii ay isaga baxeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan ah laga dareemayo halkaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya labada dhinac. Dhanka kale, ma jirto weli wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sare u qaaday howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurta Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdullaahi Goodax Barre, oo war qoraal ka soo saaray ayaa ka hadlay xiisada ganacsiga u dhexeysa maamul goboleedyada Puntland iyo Hirshabeelle. Goodax Barre ayaa ugu horreyn shaaca ka qaaday in tallaabada ay qaaday Puntland ay ka dhalan karto cunuqabateyn dhaqaale oo ay isku soo rogaan gobollada dalka, taas oo carabku ku dhuftay inay saameyn karto nolosha muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa ka dalbaday in Puntland ay dib uga fiirsato go'aankaasi inta ganacsatada reer Hiiraan aysan sahansanin ila kale, sidoo kalena maamulka gobolka Hiiraan uusan dul dhigin cunuqabateyn siduu hadalku dhigay. Tallaabadan Puntland ay qaaday waxaa ka dhalan kara cunuqabateyn dhaqaale ee gobollada isku soo rogaan, taasoo ugu dambeyntii curyaamin doonta nolosha muwaadiniinta. Haba ugu darnaatay deegaanada Puntland iyo dowlad goboleedka Puntland, waxaa ila haboon in dowlad goboleedka Puntland ay dib ugu fiirsato inta ganacsatada reer Hiiraan aysan sahansanin ila kale iyo inta maamulka Hiiraan aysan dul dhigin cunuqabateyn dhaqaale, ayuu yiri wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdullaahi Goodax Barre. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay Hirshabeelle ay si weyn uga hortimid hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ee ahaa in ganacsatada maamulkaasi aysan raashin ama badeeco geyn karin deegaanada kale sida maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan, oo tallaabadaasi ka hadlay ayaa ku goodiyey inay canshuurta ku kordhin doonaan xoolaha iyo qudaarta laga qaado gobolkiisa ee la geeyay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dhanka kale, barnaamijka galka baarista ee ka baxa idaacadda VOA da laanteeda afka Soomaaliga ayaa lagu soo bandhigay baaritaan ku aadan dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Barawe oo dhaliya hadal heen aad u badan. Garoonkaasi waxaa dhismihiisa xariga laga jaray 10-kii bishii lasoo dhaafay Maarso, waxaana ku baxday lacag dhan $4.3 milyan oo dollarka Mareykanka.
hase yeeshee muuqaale iyo sawiro laga soo qaaday ayaa muujiyay in lacagta ku baxday dhismaha oo ahayd $4.3 million Mareykanka lagu dhisi karay garoon ka tayo fiican midkan oo dhabihiisa diyaaradaha ay ku ordaan u noqon kara mid laami ah. Sidoo kale roobab halkaas uu ka da'ay maalmo yar un kadib markii la furay garoonka waxaa ku burburay qaybo ka mid ah, balse maamulka degmada Baraabe iyo hay-adihii maalgeliyeyba waxay ku adkaysteen in dhulka uu burburiyey roobkaasi uusan ka tirsaneyn qaybaha la dhisay ee garoonka. Garoonka magaalada Baraabe waxaa maalgelisay hay-adda Sanduuqa Xasilinta Soomaaliya, taas oo ay ku midaysan yihiin hay-ada iyo dowladaha deeqda bixiya. Doorka maamulka Koonfur Galbeed ugu soo aaday dhismaha garoonkaasi waxaa lagu sheegay in uu ahaa inay keeneen halkii laga dhisi lahaa oo keliya. Caqabadaha ugu badan dhismaha garoonka Baraabe waxa ay ku soo wajaheen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo diidanaa sida la sheegay in Baraabe garoon laga dhiso iyo inay caasimad u noqoto Koonfur Galbeed. Barnaamijkan waxaa shaaca looga qaaday in Al-Shabaab oo Baraabe laga saaray September 2014 ay weeraro joogto ah ku hayeen hawsha dhismaha garoonka diyaaradaha Baraabe. Nuur Cali Buubaal oo ah maamulaha guud ee shirkadda qaadatay qandaraaska dhismaha garoonka Baraabe ayaa barnaamijka Galka Baarista u sheegay in ay weli ku sugan yihiin Baraabe, taasina ay ka mid tahay heshiiskii la galay. Sababta ay weli u joogaan halkaasi maadaama uu dhammaaday dhismihii garoonka, Nuur ayaa waxa uu ku sheegay in ay tahay xaqiijinta in aysan cilado ka imaanin dhismihii lagu sameeyey garoonka, sida in aysan degin ama burburinin biyaha kasoo hore roobka ku da'a garoonkaasi. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkiin hore ee xiisaha lahaa, dib u dhigaysa iyagoo rugaal celisa. Saadiq John ayaa diiday amar uu siiyey Fahad Yaasiin oo ku aadan in ciidamada booliska gobolka Banaadir ay is-hortaag ku sameeyaan siyaasiyiinta beesha Habargidir ee ku kacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha booliska gobolka Banaadir Saadiq John oo saaxiib dhowla ah ra'iisul wasaare Xasan Cali Qayre ayaa si gaar ah loogu wargeliyay in uu joojiyo isku imaatinka beesha Habargidir ee looga soo horjeeda dowladda Farmaajo, kuwaas oo ka dhacay qaar ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Saadiq John ayaa u sheegay Fahad Yaasiin in uusan fulin karin amarkaasi isla markaana uu gaf ku yahay beesha uu ka soo jeeday Habargidir. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in Fahad Yaasiin uu ka carooday falcelinta Saadiq John, wuxuuna ugu goodiyay inuu ka shaqeynayo sidii xilka looga qaadi lahaa. Dhanka kale, guddoomiyihii degmada Shibis ee shalay xabsiga loo taxaabay ayaa sheegay in diiwaangelinta degmada Shibis uu amarkeeda siiyey agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Shabakada Sirta Media oo la hadashay saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa loo xaqiijiyay in baarayaashii kiiska ay dib ugu gurteen baaristii ay ku wadeen guddoomiyaha degmada Shibis Cabdiraxmaan Sayid Cali, oo shalay xilka laga qaaday loona soo xiray amar uu ka soo rogay guryaha, kaasi oo ku aadan warqad diiwaangelin guri kasta qoysaska degan oo la sheegay in laga qaadayay gurigiiba lacag $12, taasoo aan ahayn mid guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir khusaysay. Cabdiraxmaan Sayid Cali ayaa u sheegay baarayaashii in uu haystaa amarka taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uuna isagu ku amray in uu tirakoobo degmada Shibis, wuxuuna yiri haddii aad macluumaad dheeri ah rabtaan la hadla Fahad Yaasiin isaga ayaa idin sheegi doone. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey, kulay aniga berita halkan kuma sii jiri doono, waana huwaa in Fahad uu idinla soo hadli doono, amarna idinku siin doona in xorriyadeeda dib la igu soo celiyo, ayuu yiri. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa bixiyey amarkii ahaa in xabsiga la dhigo isla markaana xilka qaadis lagu sameeyo. Guddoomiyihii hore lamana oga in uu dib ugu laabanayo xilka qaadista haddii xabsiga CID-da laga sii daayo Cabdiraxmaan Sayid Cali maanta ama berito. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qayre, safiirada dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee dalka ku sugan oo yeeshay kulan dhanka mareegta internetka ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan cudurka safmarka ah ee corona. Ra'iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiinta kulanka qaybta ka ahaa ku wargeliyey in dowladda Soomaaliya ay doonayso in dhammaan barnaamijyadii qorshaysnaa ee dowladda lagu caawinayay loo leexiyo wax ka qabashada cudurkani halista ah ee corona iyo caawinta dadku u nugul saameynta ay ku yeelanayaan tilaabooyinka lagu xakameynayo cudurkani. Mudane Xasan Cali Qayre ayaa safiirada u sheegay in la joogo xilligii caawinta baahida ugu badan loo qabay ayna muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dowlad goboleedyada dalka looga dhiso minhaj cisbitaal oo awood u leh la tacaalida bukaanada u haleela cudurka corona. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo beesha caalamka ugu mahadceliyey taageerada joogtada ah ee shacabka iyo dowladda la garab taagan yihiin ayaa waxa wacday in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay dowladaha saaxiibka la ah iyo hay-adaha caalamiga ku xusuusan doonaan hadba siday gacan uga geystaan ka gudbidda xilligan adag. Guud ahaan inta ayaynu kusoo gabagabayneynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakada Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakada Sirta Media.
sirta media.